عاوي شركة دا دوية وحاي مجال هذا بوساس كوكب تمنا سبب بلارنا أي كواب المرني سو حنا وقعنا لسه معاميش وقول استعمال كبدنا إن تجسيد الشركة دا سنة كي تجلا بكون لباتني صدع وحيل شو إبراهيم محمد علي وامد كم إذا معاميشة ما أنت معاون له طبعا نصيب كوه لا إن شركة دا دوية أي أبال مريسو وحكو قول استي وقعنت كوه هي إن بلشت هالمرتس ولابتوب een wa sidoo kale wuxuu nasiib u helay inuu caawo sidaan si la mid ah xafladda uu ka shaqeynay ibraahim dad kale waa ka duwan tahay inaad caawoy guuleysatay laptop ku guuleysatay iyo waliba een si muqaal duub ahaan een xarun telefishin ku ay halkan ku soo dirtay ugu hawl gasho labada munaasabadood sidee isku ka dhex galeen ee shucaab aad u maasan tahay wallahi subax subax kamida baan maleenay anoo xafiiska iska fadhiya ba shirkadda dhawey soo waceen ee waxay dhahayaan wax ku guuleysatay hadiyadaha la bixinay sanadkan wallahi waa aaminu waye ee waxa salaad bal ni qof kugu ciyaarayo waayeba markii dambe oo maamulkii soo wacay u dhahay hadana shaqadaas leedahay bari is diyaari baan ku aaminay markaas inaan markii hore waxaad is tiri waa rag asxaabtaadu mid kamid oo iimaanka ka soo ridayo waa rag badan way jiraan oo saas iimaankaaga soo rida raggaas oo maleeyeen maxay kaaga dhigan tahay marka daran ahaan in shirkaddu ay ku abaalmariso dadkii isticmaalay aad ka mid noqoto wallaahi aad iyo aad baa u dareen fogahay shirkadda nuweeyo waa shirkad aad aanu aaminsanahay aad iyo aad boqolkiiba boqol waayo waxaan u jeclahay waa howl fududeen ayadoo dhan meel walba aad si degdeg u rabtid oo ku geynaysaa darawallo fiican dad wanaagsan wax walba waa ka helaysaaba anigu shaqsi ahaan qof cameraman aan ahay warbaahinta saalkee walba joogaa ka shaqeeya waa badan yihiin shaqooyinkeeya in magaalada dhinac geeska gees dhikalooyinka ma raaci karo bas ma raaci karo shaqada waa laga rabaa degdeg baa laga rabaa dhaweyhee si fuud u dalbadaa markaa inaan meeshii aan rabo i gaarsiiso sanadkan cusub maxaa kuu qorshaa sidii si ka badan miya u raaci doontaa mise wallaahi dee waxaan jeclahay saan sin ka badan laba boqol saddex boqol inaan meel weyn gaaro insha allah maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a alaabta uu bankigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah